waa nooc ka duwan waraabaha naqaanay waxaana loo yaqaanaa baron hayna waanu ka yara weynahay waxaana laga helaa dalka Namibia, Botswana iyo South Africa waa bahal muuqaal ahaan ka weyn isla mar ahaantaasina kalarkiisu uu yahay brown cunto la'aanta saxaraha ka jirta waxay gaadhay meel aad iyo aad u baan waxaana jirinba wax loo halaclunto kuwa habeenkii ugaadhsada ee uu ka mid yahay waraabaha caadiga inta badan waxay halkan ugaadhsadaan maalintii iyo habeenkii labadaba durwaagii oo gaajo daran hayso ayaa waxa uu muuqday faras dhaawaca kaasoo dhaawacay baron hayna isla mar ahaantaana farduuhinta badan waa qaar isku duuban oo isdifaaca faraska lab ee qoyskan hogaamiya ayaa waxa carabkiisa marinaya dhaawaca faraska yar si uu ugu dhiirageliyo bogsi degdega durwaagii maanta aad buu u gaajaysan yahay waxaanu ku rayn lahaa inuu hilba maanta ilkaha saaro waxaa la joogaa dabayaaqada bisha Deseembar shuux yaraa wax roobo ka dambeeyayna weli ma diin balse raxmadda Eebbe waa la sugaya dhibaatada iyo bayhoofka iyo silca ka jira saxarahani waxay ka muuqataa fardaha feerahooda oo dusha haatan laga tirin karayo gaajo daran awgeed geedka ayuu cagaa ku garaacaya isagoo doonaya inuu xididkiisa la soo baxo isla mar ahaantaasina cuno waxay mar kale dheefiidka marinayaan saaladooday kala hore saaloodeen isla mar ahaantaasina caluumanaya deegaanka wax kaloo la cuno ayaa guud ahaanba ku yaraaday nafaqa la'aanta iyo cunto yaridu waa mid halis ku ah noloshooda ka yar ka weyn iyo ilaa kuwa dhalay waa inay helaan energy ku filan siday u siiyaan caruurtooda caano ku filan isla mar ahaantaasina iyaga laftoodu u sii noolaadaan midkii labaa ee dhaawacyada qabay dunidu waa macasalaamayey waxaanu cunto soo dhaweyn u noqonayaa waraabayaasha kala nooca dhibaatada iyo khatarta ugu badani waa weerarada habeenkii ee kaga imanaya waraabaha ee kuwa yaryar ugu halista badan midii yarad dhibaata ayaa ka muuqata rafaadka saxaraha iyo nolosha adagna way soo ori doontay
arday ka yar aanu istaagi karahayn ma jaqi karaayo hooyadii. Hooyadeedu way darartay, waxaana ka daayay caanihii, waxaana doonaysaa inay ilmaheeda jaqsiiso, balse ilmihii ma kacayo. Stalia waa mid kalab ee hooyada ag taagan, Joyce-na ma laha. Waa inuu iskaga tago oo qoyska inta kale difaaco. balse aakhirkii Stalia waa soo noqday, waana ka adkaysan waayey inuu ka tago. Cadceedda kulul ee saxaruhu waxay umibixinaysaa biyaha badda, isla mar ahaantaasina waxay u beddelaysaa daruuro kuwaaso roob u filan kara. Waxaa timi raxmadii eebbe ee la wada sugayay dhulkana u oomanaa. Mid la sugayay, mid la jecel yahay, iyo mid reerayn iyo caafimaad lagu dareemo waa roobka. Dhoobada iyo biyaha isku qasan ayuu farduhu ku galgalmaysanayaa, waxaana ay u tahay daawo oo kale. Maalin kadib, dhulka waxaa laga sugayaa wixii eebba ku shubay inuu soo celiyo, doog iyo dareemana soo baxo.
dooga qoyanay waxa uu leeyahay nafaqo waana ku filan kara haba yaraade. Fartihii Namibiyana waxay haatan helayaan reerayn iyo farxad markooda ugu horeysa. Sidoo kale dhibca roobku waxa uu soo nooleeyaa badda waxaana uu inta badan tarmiyaa xayawaanada qaar kuwaas oo markay dhibca roobka arkaan bilaaba tarankooda iyo inay haad iyaguna tartamaan. Shimbiraha qaar ayaa markaasuun dhala ay roobka arkaan halka qaar kale markaasuun rima. Sidoo kale baasha loo yaqaan dacwadu markaasuun ayay mustaqbal raadinaysaa iyaduna. Sidoo kale biciidku waxa uu bilaabay markii soo horeysay inuu ka fogaado biyaha isla mar ahaantaasina daaq tago. Fardihii waxay ka badbaadeen badankoodii abaarta waxaana intaasi ku saafmeeraya daawadayaal. Barnaamijkeena xiisaha badan inteen mar kale kulmi doono. Nabadgelyo.